السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تيو عنا ونعكسن خيار تغالية مركلة يوم مقال عصوب سكسون غشة حيسلة سيدا كلا قناة كديا تقول عصوب تحن كا عصرينا سبسكرايب لايك شير كومنت إن نلا صارتو ونلو ودكتو قناة كوا قناة كيني سومالي محمد يلا كلا هاري ويا هاي إتا كدي واحد دون الني إن نبرتن معناها يدقلو وداقو عريت لقى ده دقيقي هاي معناها شلكي هالستها كده عي arriga ingiriiska ee qabsaday ama ku habsaday ama maqaadirti heshay ya qadarkii ku dhacay Faysa Amir iyo jilaageyni weyna ee Faarax Murtiile ee kulli Faarax Murtiile wali isaga xaaladiisa caafimaad waa masha Allah Allah ha caafiyo ee laakiin waxa soo kacday oo nabad ku soo kacday oo soo hadashay ee cameramanadeena ama cameram wabanadeena Faysa Amir ayadoo ka hadashay sidii ay wax u dhaceen maadaama ay ahayd qofti gaariga waday ee gaariga darawalka ahayd waa hagaag bal hadaba muqaalkaas oo ay weydiisay Ilhan Xarago macnaha inanta ahay magaca weyn wadata iyo naanaysta ajeebka ee keep going ba ku leeyahay ayaa intii wariye noqotay wareysatay bal wax doonay muqaalka in isla yara daawano isla yara daawano isla yara eegna maaha marka waa ka muqaalkii ee ila daawada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh somali maxamed idaawadayaasha nadaawadayaasha waana salaam iyo markii horeysa salaanka baad shalaysan umada guriga faa'iisa ilaa imkan jooga wa markii ugu horeysa la socon karo waa la booqan kara qof xanuun hayo ama isbitaal ka dawareegaya looma tagi karo waad ogtaa baana ma horta qof xanuunsanaya intaad u tagto maxaa ku dhacaysa wax ku dhacay ma waran kartid laakiin waad ku baadhbaadhaa chance aad wareysan karto bulshadana lagu qancin karo marka Ilhan Xarago hore kara waa chance ugu qurux badan ay ku heshay ee Faysa Amir bulshadana ay ku qancin kareysay marka way ku socdaan marka waxaan rabaa Faysa Amir aan weydiiyey maanta aan ku cadsaday sida wax u dhaceen horeysii dambeyso inay inii sharaxdo oo inii la wadaagto intaan ogahay intayadu ogtahay ka badan Faysa Amir bal qabsa bulshada wixii aad dhacay oo dhan waa hagaag sheekadu hadda ayay bilow ino noqonaysaa hadda ayay ino bilaabaysaa muqaalku aad ayuu u dheeraa laakiin se intii aan islahaa aniga shakhsi ahaan way cajabisay oo waan ku qancay dad badan aan isleeyay oo kugu xiran ama asxaabadan ay ugu xiran aan isleeyay ku qanci karaan maadaama ku tarakutaantii nagu badatay aniga idinka aawinba muqaalkan uga hadlay maadaama anaa ku qancay dad badan ay isweydiinayeen marka sheekada hadda ayay bilaabaysaa hayno bilowdo sheekadii ee waa tan sheekadii intii ugu muhiimsanayd ee macnaha islaha waa lagu qanci karaya ee hadda hayno socod marka waxa soo haraani Faarax ha ani Faarax sidii ku baxnay safarkii anagoo socono ani Faarax oo Ilaahay amarkiisa safarkeena noo fiican yahay oo kaala iska arag u dhawaana meesha u soconay Manchester ahayd oo nooga dhimantaa 45 kilometer sax waxaan ahay 3 saac iyo rubi habeenkii ee 4 saacna meesha gaarnay ahayd because waxaan u sheegay baalkana waday ha ay tumtumko 4 saac oo keen xaafadeeda ahayd inay gaarno waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa baawarkii cilada yar keenay cilada markaa waa shakiye Faarxan tusi Faarxo bal ma ila arkoosan nalkan soo baxay haa oo dhawaa arkaa bis anigu markaa waxa isku diyaariyay si aan motorweega saarannahay oo waa ogtahay si waxa lagu soconaa xoog la soconaa xawli waxa isku diyaariyay markaa inaan si galo dhinaca emergency-ga baawarka loo socdaa laakiin nala isoo bixoy oo i tusin way baawurka inuu cilada soo wado cilad inuu soo wado jidkii aan saarnaa waa ka baxay jidkii kalaan gala emergency-ga tartiib baawurki wuu soo gaabinay mar marka ka dambeeso wuxuu keenay inuu gaabiyo iyo inuu qeyliyo guuxa ka yiraahay Faarax uma qashaha adi anyway waxaa galnay dhinaci emergency-ga galnay baawurki waa qaboojiyay waa hadaba dhinacna emergency-ga macnaha ma aha dhaqtarkii emergency-ga galeen macnaha waxay ka wadaan inagu dadkeena Soomaaliyeed kulli ma fahmayaan qaar badani laakiinse waxa jira marka wadada maraya gaadhigu meel parking ah oo loogu talagalay macnaha dugaadhigu dhibaateysan yahay haddii xitaa qofka laftigiisa xanuunsanayo haddii xitaa qofka laftigiisa madaxu xanuuno haddii xitaa qofka laftigiisa isaga xanuun iyo juujuuc iyo dhibaato ay ku timaado haddii gaariga laftigiisa xitaa ay dhibaato ku timaado sida imka iyaga ay ugu timiyo kale meel yar oo loogu talagalay oo gaara oo la dhiganayo meel walba parking la iska ma dhigo gaariga laguma weeciyo sideenana kale isla haya caama meelo loogu talagalay ba jirta gaariga dhigan karto
lagugu talagalay dhigato iyo meelo aan lagugu talagalay marka aniga sideenas dhacayaha maaha waxa ay gaariga ku weecisay meeshii ugu munaasibsanayd ee sharciyuna u ogolaaday marka dadka qaar waxay sheegayeen in xitaa shilka iyagu ay ku qaldanaayeen marka halka waxaan ka dareemayna in sifada sharciga ay ku dhaqmeen oo iyaga laga qaldanaa aan ku soconayna marka istaaji faarxo degaa dhahay motorka afkiisa fur faarxa degtay motorka afkiisa furay waa isla degan waa isla fiirinay baawurka ku soo noqon waxaan daaran hadsadkii nalkii emergency baawurta kale ay arkayaan baawurka inuu haleysan yahay nalkii shidanay marka shidanay waxa baawurkii soo galnay baawurka marka soo galnay aan waxaan dhahay waxa wacanayna ee qolala dhahay baawurta halaawdo qaado sax qoladaas ku jira aniga qoladii aan wacay qolada marka wacdid isla markii qof ma ka qabanayo waa taqaana mishiinha computer ka qabanayo ku dhahay kaas option kaas number 1 taawa number 2 taawa number 3 aad lambarada anagu ku mashquulsan oo marba lambarna leeyahay taabta oo taabaneeno waxa dhacay markaas aba naf noogu dambeysay anay faarax waxaan soo saaray Italy yartahay si walbood qab u leedahay si kastoo waxa ragoonayso si kastoo isku giijinayso naftu intaayar bay ku sugan tahay macnaha waad maqlaysaa markaan lambarka garaac ayaa nolol iigu dambeysay bay ku leedahay oo xitaa siday wax iigu dhaceen gaariga qabtiisii san qadhaxtaa maan maqal bay leedahay marka naftu meel ma jirto haddana wataa ka noolay ka socotaa marka taasun bay dadka qaarna naftii ku waayaan dadka qaarna ay ka noolaadaan marka taa ogaada yaa naftu qiimo aanay lahayn macnaha ay aad u Italy yarnahay marka oo ku soconayna ilaaha soo nabad kiciyay ayada iyo faaraxba ma hadda iska leh sax ani ahaan faarax ma ogi ilaahay hadda laakiin aniga waxa igu dambeysay miir markaas oo taleefoonka kombiyuutarka mashiinka aan dhageysanayeen oo leeyahay lambarkaas taabta lambarkaas taabta waan istaagsanahay markaas meesha emergency istaagsanahay markaas aan meel igu dambeeyay waxa igu aan isu meesha istaagteen xogaa goolad miya siduu ku arkay gaariga amartiska daaran ay tahay yaala may anaga waxa istaagsanahay waaba ka baxnaa waturweyga soo afar ba ahan ilhaan xaraga waa wariye toosaba macnaha hadalkay waday su'aal muhiim ah ay ka soo saartay maadaaba saraaci shidateen oo saraaci emergency-ga staarateen siduu gaarigu idii arkay gaarigu meel goolad idiga soo booday mise meel la idiga arkay karay gaariga dhigatay oo koota afar qayb maxaa waa meel turweyg leh laakiin waxaa jirto qayb oo dadka emergency ku dhaco istaagaan baawurka ka laawo kale maya baawurka ka laawo kale istaagay wadaalad kale kale marmar xoogaa wax si kaan noqona waa istaagay mifanti aad meesha saagalana aniga gaarigu weyn baa inagu dhacan khaldanaan baawurku weyn asaga taa laga yaabo inuu xoolaaday yaa nobody knows anyway waxa dhacday aniga tuba xasuustay baawurka taa jigto oo nasiyataa ma xasuust wax aan dareemo laakiin waxa xasuustaa inaan telefoonka ku leeyahay oo aan waa hagaag muqaalkaasna waxaa Faysa Amiir oo ka warbixinaysay ayada iyo Faarax Murtiil sida ay wax u gaareen waxaana wareysanaysay walaasheena qaaliga ah ee Ilhaan Xarago waa hagaag sidoo kale Faysa Amiir muqaalka aad buu dheeraa waxa badan bay ka hadashay waxa ka hadashay arrimaha xitaa miidiyaha ka taagan ee YouTubers-ka qaar ay isticmaaliyeen ama ay u adeegsanayeen sida ay u lahaayeen oo kale waa ay dhinteen sidoo kale xitaa waxa ay sheegtay in gaarigii laysla dhaxyaacay ee xitaa aniga lafteyga aan rumaysnaa inaanu hayn gaarigeedii ee uu gaarigoodu ahaa gaari macnaha aan laga sheekeyn karin gaari laguma tilmaami karo adiga daasad aan liido camal sidaa loo buus buusay ayuu ahaa haddana waa ay ka nabad qabaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin inta nabarada u hadhayna allah ha u shaafiyo sidoo kale waxa ay ka hadashay wajiyo fara badan oo ay ka mid yihiin in xitaa mararka waxyaabaha soo kale la soo qoro ama leeda faarax murtiile ayaa dhinto kale lagu iraahdo in xitaayada laftigeeda oo meel kula sugnayd ay naxaysay ay suranaysay malaha waaba runo dabadaababa la helay markaa sidaa awoodeed wax halka ka sii cad in muqaalada ama waxyaabaha beenta ah ee baraha bulshada la dhexyaacayno dadka qaar ay la dhexyaacayaan inay yareeyaan oo ay joojiyaan markastana waxaad ku dadaashaan sidii aad dadkaad ugu soo gudbin lahaydeen warar xaqiiqo ah oo dadku ay ku qanci karaan markasta ood soo gudbiso warar xaqiiqo leh waxaa kugu xidhmaya dad yar oo runtii taya leh oo runtii si qurux badan ku dhageysanaya ku daawanaya oo ku dhiirigelinaya macnaha haddii aad beenta iyo propagandada aad badiso waan hubaa fiis badan baad helaysaa waxaad moodaa dad xilliyadan ay ku jirno in dadku ay aad u ciseeyaan aadna u soo dhaweeyaan inta beenta iyo xumaanta jecel
marka sida awood badhanirada qaar ku kalifaysa inay been iyo xumaan ka shaqeeyaan waayo waxay og yihiin inay Soomaalideena dadka xun aad u taageeraan aadna ay u daawadaan aadna ay u xiriiriyaan waa jira youtubers ama dad badan oo si qurux badan uga soo hadlay macnaheedu inta sida fiican uga soo hadashaa ka badan inta sida xun uga soo hadashay laakiin xumaanta iyo wanaaga xamar kasta dheereysa oo saameyn badan xumaanta marka saa aweyd maadaama xumaanta iyo beentu dheereysa beenta hala yareeyo si beenta dheereysay ee runta ka dheereysay aanay cid wax u yeelin qalbigooda tani yeeshayba oo faarax murtiile xaaskiisa caruurtiisa faamiligiisa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadii taageerayaashiisa iyo ummadii isku miinada hayay boo ka naxisay oo macnaa qof kastaaba waa uu ka naxay waayo qof hadda la hadlayay oo telefoonka hadda ka dhigay ba 30 milyan ka dib arkaya faarax murtiile hadda ka baxday qaarska suuqle qof waliba saacadiisa ayuu dhimanaya maalintiisa ayaanu dhimanaya qof kastaana waa saacadda loo qoray kamana dib dhacayo kamana hormarayo oo maasada asxaabta qaaliga ilaahay khaatumada khayr haynoo khatimo oo ilaahay kala tadbi ismaqal dambo xisala iyo muqaal muqaalka ku xigeen ku kulanno iyo walaakin halaabur cawl booydi gitigaya bye bye.